waxa xalay dib xoogan ka kacay suuqa weyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaana ka soo baxay faafayna dheeraada dabkaasi oo muddo socday dabkan ayaa markii hore wuxuu ka kacay goob ganacsi oo ku taala suuqa Boosaaso asagoo markii dambe ku sii faafay goobo kale oo ka tirsan suuqa isla markaana uu socday muddo ku dhow saacad gurmad kala duwan oo ay sameeyeen waaxda dabdamiska maamulka Boosaaso iyo dadweyne fara badan oo ay ka mid ahaayeen ganacsato ayaa lagu guuleystay in la damiyo dabkii ka kacay suuqa oo geystay khasaare hantiyadeed qaar ka mid ah ganacsatada ayaa sheegay in dabkaasi uu sababay koronto isla markaana ay jireen dabeylo xoogan oo keentay in dabku ku sii fido qaybo ka mid ah suuqa. Dabku xilligu bilowday waa la soo wacay, waxa la yidhi dabkaasaa bilowday, xilligii aan guriga ka soo booday waxaan imid dabkii oo huraya iyo dadkii oo xilliga gurmad sameynaya. Dabdamisyadii iyo dowladdii iyo qolyihii magaranaysay iyaguna si fiican gurmad u sameeyay maasha Allah. Dhalinyartii oo iyaduna intii karaankeed iyaduna isu soo gurmatay oo iscaawinaysay wax la iscaawin karay, marka dabayl bay lahayd oo dabku uu ka xoogbatay dadkii waxaa ka xoogbatay dabka ilaa dabdamisyadii iyo bulshadii shaqaynaysay waxaa ka xoogbatay dabkii. Lama soo koobi karo naf iyo macnaha naf baan ku dhibanay maalkii lama soo koobi karo. Dabkaas muddo 3 daqiiqo gudahood ilaa iyo 1 saac gudahood ka yar buu ilaa iyo 8 guri waa hadda u jeedaaneen dhibaatada gaadhay. Wuxuu geystay halis iyo dhibaato fara badan. Guryahaas way baabeen, hantida ku dhex jira guryahaasna hadde ilaahay subxaana watacaala ayay u xisaabsan tahay. Nin shalay hantida ahaa oo hanti haystay oo ladnaa oo shalay gorgortaba ayaa maanta wuxuu joogaa xaalad adag ku jira oo maanta fakeraya. Waxaanu soo suuqa ku arkay dad badan oo fakeraya oo xataa hadli waayay markii la yidhi bal khasaaruhu soo dhacay ka warrama. Macnaha aad shucuurta isu beddeshay runtii waa waxyaalo laga cibro qaato wey. Nin shalay hanti haystay oo shalay kalkuleetar ku jira maanta inuu ban cidlaa ka xisaabtamo runtii waa wax aad loo oran. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dabkaasi ay ku gubteen carweyn iyo xarumo ganacsi mana jira khasaare nafeed oo ka dhashay intii uu socday dabkaasi. Maamulka ayaa tilmaamay inay wadaan baaritaano kala duwan oo ay ku ogaanayaan sababta keentay in dabkaasi uu ka kaco suuqa weyn ee magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari. Dabka koronta dhalisay cilad kale ma iman. Shirkadaha korontada insha allahu waa u yeeri doonaa, waa la xisaabtami doonaa. Qaladaad badan baa ka jira dhanka korontada ah, filooyin badan baa istul saaran, dhib badan oo dhanka korontada jidha. Shirkadaha korontada si gaar ah la xisaabtami doonaa. Sidoo kale hadda guddiga nabadgelyada gobolku waa ballansan yihiin, go'aan baan soo saari doonaa halkana. Hordhac waxaan u sii sheegayaa, halkana aad aragteen cid ku noqon kara wadooyinkan ma jiro. Wadooyinku waa inay furnaadaan. Xaalad dhibti naga raacday baan ogeyn, 3 saac bay nagu qaadatay in la damiyo, iyadoo ay joogaan more than 20-30 booyadoo kuwa biyaha ah iyo dabdabisyadii oo dhan, kii dekedda, kii ciidanka BNBF, kii dowladda hoose, kii shirkadaha gaarka loo leeyahay Golis iyo shirkadaha la midka, ayaa waxaan u weynay hal meeloo dabdamiski ka soo galo. Dhibaato xoogla ka dhacday, ma aqbali doono insha allahu meeshan in dib loogu soo laabto. Wadooyinka waa furaynaa hadduu alla idmo, hadda ciidamaa soo geli doona iyo cagafyadii ka shaqayn lahaa waanu furi doonaa hadduu alla idmo. Suuqaana waxaanu ka taxadari doonaa inaan tii xalay nagu dhacdo kale aysan dhicin hadduu alla idmo. ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dadkii halkan ganacsatada ah dhibta ku soo gaaray ilaahay inuu cawil celiyo insha allahu. dowladduna go'aan bay ka leedahay hadduu alla idmo. Madaxweynuhu xalay amar buu bixiyey, amarka madaxweynuhuna waa soconaya hadduu alla idmo in hawshaanu aysan dadkan mardaba ku soo laaban hadduu ilaahay idmo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa aysan mardaba nagu soo laaban. Qadir Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho.